السلام الله عليكم صاحب يا الكل وعن سود وهذا ملك سوا جوكتان هاي الصوماليات أو مريكا كسوغان أي الله بعرور أو هذا شيء أبوه تقاتي أبيهنا واسكدنتي لا بد عرور مال أي كبحان مدسود صنع متقن هايو مريكا كأي جوكتا مرك اللي يرادو خوف أي مال هبل والد كسرادين أي مهردو حنونك أي أركوتا على ذا هاي ذا هايو حدات لدي ستان قلبك عند حنين بس انت نوجد من ايضا ميسن منين هو هذا نوع عصا كلا عرورتي دي ان ملك اوغن اسك الميناس ان مقارك لو شرغري ما نبدا لو غرسي واجبنا ولا صارن واي عورات ايتا لعق لا هم بارك لي مقارك شرغري هدي هاد يوتيوب جلك يرا صوت سبسكرايب ان اي تراده مهمه اي تاي دبا حاول هين سبسكرايب تاد او بان هاي ولالك ان جعلهايو هدي هاد بيج يرا صوت فلو يلاق ده دبا سن عاونو هويداس ايا ربا ارنتي دي ان غلو قد كا تليفونك اي ني كوجرتا الله والسلام عليكم هوي سلو رمضان كريم ايوه على دا هاو حسين حسن باليدا يا هاو حسين انديران كو مغاديراي نغالدان كا سوو اي وا امريكا وا مني مناسوتا مني امبر سوواي ليش ان كا سوو هاي وحا اي شيكتي ماما ina du baahantahay barnaamijka baafinta ya ka maqan oo aad baad goobaysa wi la dahay anaga dale maxamed yar la dahay aabishina maxamed la dahay maxamed yar la dahay maxamed ha la dahay mad nuno ibdo isaad madiro la dahay ga maqan gabar la dahay laba maga ale la dahay muslima محمد ابدو مد يرو لدها يا إيجا مقن مقا إيدا اللبات سنقاوا لدها ويلي قبر أيا كام مقن مامو بلنوغش كي قابك أي كود عضي ويلي قبر أديق عادة شي إنا دويدو ها ويلي قبر دعني قاد دالي نم بايق دالي ننكي إلا دالي إيجا دالي إلا قفصدي ilma waalaga qaati isaga iga qaati ilma isaga ka dhumaan usiri uu dhuntay aray ilmi yaa iga maqan waa ka xunnahay waa meeqa sano ka hor muddadaas waxay ahayd 1920 markii oo jil haraabad ka dhacday jilba ay joogeen ilmaha jilba qaxoota ah loogey qaxooti halka arkayni markii la galay ahayd markaas aanay xubtada keenay loo wado oo ka soo wasan rabay usigina waan baha u dhahay lag iyo ninkii meel ka aan joogay markii ol ka dhacay waa la kala qaxay usiga markii oo ilmihii xubtada inuu keena soo wado u rabo iyo saako ay ka gudbeen magaalada saako ay ka gudbeen usiga saako uu abaadidiis u joogay aygana waxaan joogay saako uu tabaadideed la joogay sarag laan ka gudbi aniga ama keenaa wareegta aan ku kulugna la rabay isaga jilba qaxoota naga furaalada jilba geedo aan ilmaha jilba ay ku dhumaan maasha la suwa ciyaalka ma lumeen misdada u dhiibay sidoo yeer yaad weydini adey nin sidoo yeer yaaba weydini yaad oo sheeg yaa ku sheega isagoo isma arkin isagoo ciyaalkii haaya uun baa kugu dambaysay haa soo yaal ka soo bay mudan bay isana ma baas arkin yes oo markii wariiba waxa la dhahaya jugdi bashiir balalga la dhahay bashiir balalga nin la dhahay oo jirib laga soo bixiyay eedankiisa qorogiisa qabo qutiisa qabo waxa tagaba soo galay ahayd usul waxa lagu dilay ninka markaas oo la soo erinayo jirib laga soo bixiyay waxa lagu dilay Kenya seeraha Kenya labo marka caruurta aabood waa dhintay saa ii sheegtay allah uu naxariisto familkii aba eheladii ma la xiriirtay ehelkii iyo graabadii ma la xiriirin oo ma arkin usiga aabihiisba wiil ii gabar lay dhalay gabadha waa dhamaatay hal wiil ay ka tagday mar horeba dhamaatay aniga isugu isguursanaynaa ba dhamaatay usiga la joogay aabihiis iyo hooyadiis usiga kaliya ka joogay usiga uu dhantay aan kala hariiray dad kale ayaa warka ayaa yaad waa weydiinaysa
ماشي اوكي ده سكلوا النقطه هذانا سكلوا سبدري ميل ان غاران واي دلويا ان اي مركا ميل ان كرادي ان غران واي انت انت ان فقل الى ديل هورو لي اوردا وها انا هذا قفتي مرها ولي با في مدرسه مربى ابراهيم معلمه ولا هريري قرارتي من او ادير كيف سهاد انت بيتك سو درس او دوبا مردن با اسارك انه اذا ما بس اكن با waa ka xunaa maamo diyaarana inaan ku caawino waana lagu baafinaa shuruud la'aan wiilkaaga iyo gabadhaada waa yahay labadooda si ay baafinta aan u sii xoojino labada caruurta ah Soomaaliya ka ahayeen Soomaali bay ahaayeen ilmahay raxweyn ay ahaayeen raxweynkooda macalweynaha la dhahaa waa macalweyna la dhahay waa yahay macalweyn waa yahay marka labadooda caruura kulli wax sawir kama hay kartid oo muddo fog ayaa kugu dambeysay yaa kale oo aad sileedahay hadii aad sheegto ku aqoonsa kara oo caruurtu kulli raadi kara oo helaha ha dadka joogu anaga intii aan ka dhashay magaalada Saako way degan tahay walaalahay qaxootiga joogan baadi siday u badan yihiin ba qaxootiga ifay joogan anaga hortoodan ka soo baxay wadanka iraashii qaxootiga abaarihii dambuutan hadda socoto oo kale markay ahayd ay soo galeen qaxootiga ayay ka taamasaakin laakiin haddii ibaafi magay waa la garanaya way garanayay magay haddii ibaafi way ka saayay inay ilmo iga maqan yihiin way ogeyeen magacaaga ayaan meesha adigaaba sheegay sawirkaaga halkaan ayaan saari doonaa oo waa lagu jeedaa si ummada Soomaaliyeed ay ku caawiyaan maxaad ugu baaqi lahayd caruurtaada hadii muuqaalkan uu gaaro ay daawadaan maxaad u sheegi lahayd caruurtaada caruurta inaan helo inaan arko inaan is aragno meel alle meeshay joogan soo sheega meel alle meeshay joogan aan oo tago baadi ninkii oo ilmaha intuu ii baafi ii soo helo ii soo qabteen abaal elin aan oogo aan u eliyo abaal aan u eliyo maxaad aan u eliyo ona ka farahiya aad u jeclahay Allah na gaarsii marka caruurtaada la helo dhimba lahan anaga markasta hooyo xanuunsanaysa tahay oo gibilkeedii qaar maqan yahay waxaan diyaarnaa shuruudlaana ku caawino maamo aad ii aad baan saas u leeyahay aad ii aad warkaada aadan u qaba inaad dad caawinayso dad badan aad caawisi magaalada anaga deganahay hadda aan deganahay hadda dad aad ka keentay aad baan ugu warqaba aad ii aadan warkaad u lahayn dib malahan caruurtaan waa la helaa insha Allah insha Allah adduun hadda ku noolihiin haddee la waayana waaba sabr aba intii intiiba laakiin caloosha waa xanuunaysa markii dad la baafiyo waa la helay la dhaha aada jirka ii xanuunaya baadi haddii adduunku waa ku noolihiin inaan helaan rabaa aad u jalasa noora mar ay aniga oo TV fiirinay gabar aan nyaman hageer meel oo qaxooti joogo kasoo gashay TV-ha waxay tiri magacay waxa la dhahayaa muslima nuura waa la idhahaa muslima maxamed nuura la idhahaa yaa tiri ani maxamed nuuna waay hawahi oo hadda markaas qoxootarmadii lagu qoray aa moogi waan jeehan waay waan joogu waay baadi intii oo ka fakari aan wadanka ka baxay xamar tagi markaas waay marka aniga macalimow aan arkay ibraahim macalimow marka aniga arkay markaas ay ahayd haddana waan ka soo baxay markii dhaay soo daala la riday aniga xamar aan baxay joogi wadanka aan ka baxay meeshaan joogay turkish kabina turkish ay qaaday turkish diyaaradii markay la reebay ilaa daala laga soo sameey hamaran dhaa joogay ilaa ma helay guriyi ma helay waan oga baahanahay dib ma lahan maamo waa ku raadinaynaa insha Allah waan helaysaa ummada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa ka codsan lahayd waxaan ka codsan lahaa inay faatahaada igu kaalmayaan oo markii oo aniga saas u dhabanahay dhibkay ila qaybsadaan oo markaan faraxo waa helana ila faraxaana ka codsan lahaa insha Allah waa sida saxda ah waxaan ku rajaynaynaa inaan isku soo laabano maam adigoo faraxsan caruurtaadii helay ayaa ku rajaynaynaa insha Allah caruurtaada isku reer ma aheeyeen ila caruurta isku reer waa ay ku aniga hadda haasto iyo kuwaas isku reer ma aha ku aan haasto dadkay u dhamaadi labadaas udub way maqan yihiin hal gabar leeyahay ii joogta anta joogta isku reer ma aha kala qoro waay baadi ilmahaas labadaas unug waa isku higaan labada oo isku higdu ay hal sano leeyba kala weyn yihiin
إن شاء الله وحان جعل الله إنها هشو ومقال فرحضا نسوه صلى الله عليه إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله أن ربك هذا النور الله سار أين هذا النور الله سار أمين أمين قلبك هذا النور الله سار أمين إن شاء الله إن شاء الله الله يسهل أنا جن قربائي هاي تقرب الله يقول أنت ذات قرب الله إلهي أن ربك هذا الله يقولين أمين أنت إلهي الدنيا آخرة بقرب كلنا نقول دعين لها وما سنت أمين إن شاء الله الله نوضع برا إن شاء الله ما سنت يا رب آمين يا رب آمين يا رب كل الله. أنت أنت بكل ما ينو وحن أنت كنت جيا سداسي أنا بتجليه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم.